waxaan u diray Cali Xaamid Jibriil doorta anagu isku ardayna min hina waa nin Soomaali laani waa nin istaayil oo aqoon u leh isaga gudoomiye guurtidu ku fadhiyay qabyaalad oo aan qabyaaladiisu ahayn waliba kursiga uu fadhiyo nin baa lahaa uu nool yahay ninkii lahaa gudoonka golaha wakiilada loolan adag baa ka jira oo la kala riixanayo kursiga uu baneeyay gudoomiye Cabdirsaaq Khaliif waa yarag baad u tahay wax badan baad u soo joogtay bal yaad isleedahay maanta jagadaas way ku munaasib tahay in loogu cumaamado oo lagu garab galo horta anigu waxaan qabaa in marka golaha baarlamaanka laga hadlayo Cali Xaamid waa dadka aqoonta leh waxaa mar buu ahaa wasiirka wasaaradda waxbarashada wasiir dowlad maraha waa nin aqoon u leh marka dadka aan kuu sheegay sida maaragtay aan ku suntanayn qabyaalada ayuu ka mid yahay waayo imika dadka aan qabyaalada ku suntanayn markaynu qabyaalada ka hadlayno dee waxaa ka mid ah wasiirka maaliyadda oo kale waa qof weyn oo aad u weyn anigu dadka isagoo hadlayo oo meel wax ka hadlayo wax wada maarag waa qof horumar wada marka wuxuu ka mid yahay dadka aqoonta leh ee golaha baarlamaanka maamuli kara waxaanu ka soo jeedaa meeshii aqoonta gobolka marka haddii baarlamaanku ay doonayaan inuu waxaan ka baxo baarlamaanku dhismo waxaanu la Cali Xaamid Jibriil ah loo dhibo had doortaan waana kula talinayaa golaha baarlamaanku inay ninka doortaan anigu waxaan kula talinayaa inay isaga doortaan waa taladeyda guud xildhibaanada ka waran iyaga laftooda ku daawanaya ee macnaha barnaamijkeena la socda bal iyaga laftooda inagu uga faa'iideysanayno samaxaad farin dee waxaan u dirayaa Cali Xaamid Jibriil doorta anagu isku ardayna min hina waa nin Soomaali laani waa nin istaayil oo aqoon u leh dee doorta ayaan odhan lahaa dee anigu xildhibaanada sababtoo ah aqoon buu leeyahay waana nin dhalinyaro dadaalaya oo qofka markuu dadaalayana dee in la caburiya hadalladii lagu yidhi uu ku yidhi dee maxaan ku dhahdaa gudoomiyaha guurtiduna xaquuquma lahayn qof tartamayo isagaa gudoomiyaha guurtidu ku fadhiya qabyaalad oo aan qabyaaladiisu ahayn weliba kursiga uu fadhiyo nin baa lahaa uu nool yahay ninkii lahaa uu dadka ku maamulayo ninkii loo soo doortay uu fadhiyaa wuu joogaa dalka marka inuu Cali Xaamid Jibriil yidhaahdo ma istaahilo waa wax xaaraana isagoo xubintii saddexaad ee dalka gudoomiyaha guurtu balochisi xaalaha ka bixiya dee kelmadaasoo hasiyo dadku ka soo jeedayo Soomaaliland oo dee gudoomiyaha guurtu adeegyada aasaasigeenu ka hadalay sida biyaha waxbarashada leydhka iyo caafimaadka dadkay khusaysa maxaad farin dareys waxaan u dirayaa dee dadkay khusaysa dhammaantooda ka soo jeeda meelaha ee wakaaladda biyaha waxbarashada adeega aasaasiga u dhintay dadka soo jeeda maayarka waa dadka danyarta ah ee iskuulindan iyo dadkan hal eegamaan leeyahay anugu dadka xukuma iyo xukuumaddu dadka danyarta ah hoos u eegto dadka iskuulada dhigta hoos u eegto dadka biyaha u baahan hoos u eegto dadka dhakhaatiirta u baahan hoos u eegto dhakhtarkeenii guud waad aragtay imika waad aragtay maxaan ku dhahdaa xanuunkii beriga dhaweyd inagoo dhacday dee qofka markuu dhakhtarka weyn imika $10 baa laga qaadaa waxaana laga yaabaa dawada in bilaash loo keenay واو اسبوع كيسو في عيسى حبيبي ما تكيش يا سما ما شاء الله صح ما عادش بسيط واحد كوش بتحل مفرم $10 بعد كوش بنكرتها شن بعد كوش بنكرتها شن يتون بعد كوش بنكرتها لبعد تنبات كوش بنكرتها